shir jiraayeed oo ay qabteen maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxay faahfaahin ay kaga bixiyeen howlada yactirka umdooyinka ugu dambeeyay ay ka sameeyeen wadooyinka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Ugu horeyn baaxadda saxaafadda waxaa la hadlay Umar Maxamed Muuse Umar Farey oo ah hogayaha dawladda hoose ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose, wuxuuna sheegay in ay howlahan dayactirka ay wadeen muddo isla markaana ay doonayaan inay ku soo saaraan bilicda degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Aniga markii la soo magacaabay waan ballan qaaday, waxyaabahan ballan qaaday ka mid tahay in aan dayactir ku sameeyo wadooyinka, inaan furo bulluucadaha oo biyaha ay mari jireen, inaan suuqa xoolaha aan banneeyo, inaan kawaanka aan u raro dadka hilibka ku gado jidadka, waxyaaba badanaa suurtagalay. Waxna haddaan wadnaa, waxna waa noo dhiman yihiin, waa codsi dadweynaha. Waxaan u baahannahay inay na saacidaan, haddayna ayaguna saacidaan waxaan qabsan karna ma jiraan. Meel kasta oo wadaa oo ka baxda degmada Afgooye inaan saarno jay aan rabnaa. Waxaan u qaybsamaa, waxaan wadnaa maamulkeena amniga oo ka shaqeeyaweynaa, bilic soo celintana waa ka shaqeeyaweynaa, jidadka bullaacadaha inaan bilicda soo celino, guryaha soo galay jidad kalen inaan jajabinaa rabnaa, sababtoo caawa waa sharci darro. Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqani Yuusuf Axmed Boolimoog, ahna duqa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose, wuxuuna sheegay in ay wadeen dadaalada ceenkan oo kale kuwa oo ay ku dayactirayaan wadooyinka soo gala suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose haatana ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana ay xaqiijiyeen ciidamada ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Waxaan markii hore ka bilownay dhinaca amniga, waxaan u suura gashay amniga gudaha inaan wax badan ka bedelno, wax badan ka qabano. Kadib intaa markii aan u suura gashay, waxaan bilownay bilic soo celintii degmada, gaar ahaan wadooyinka burbursan, ganacsatada ay ku rafaadsan yihiin. Waxaad arkaysaa xilliyada roobyada in suuqyada ay kala go'aan. Waxaan qorsheenay in marka hore jaay cadda aan ka dhigno oo magaalada ay suura gasho, in baabuurta dadkii aysan ku dhibaatoonin magaalada dhinacyadeeda ama gudaheeda aada martaan. Afarta geesa degmada hadda waxaan u taagan ciidan anaga aan ku ognahay tiradoodana aan aqaano, gawaari ciidanka ay leeyihiin oo gawaari gaashaanun ah. Waxyaala badan ayaa qabanay, ammaanka wax badan ka bedelnay, oo gudaha dadka aad bay noogu ammaanayaan sida saxda ah. Hibe Maxamed Nuur, Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho.